kulanti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t f o kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobadaan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn xogta wada hadalka shabaab iyo dowladda dhexe soomaaliya xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur oo daboolka ka qaaday qorshaha uu damacsan yahay madaxweynaha soomaaliya iyo in arrimahaasi qodbasira laga dhigo farriinta cabdiraxmaan iyo sidoo kale cidda wada hadalkan furaysa mas-uulka ka ayaan kuu soo gudbinayaa dowladda soomaaliya oo loo madax banneeyey xulashada ciidamada admis ee ka howrgelaya soomaaliya iyo warar sheegaya in waddamo saaxiib laha soomaaliya oo kali ay ka xula doonto dawladda soomaaliya ciidanka itoobiya iyo kuwa kenya in ay ka baxayaan dalka go'aanadaas oo saamayn ku yeelan kara hoggaamiyaasha gobollada iyo warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa soomaaliya oo xadgudub culus ku eedaysa etoobiya iyo qorshihiidu inuusan ahayn bad kaliya birina ay doonayso

قطب دان ايان كوفا دونا دا وضيال بغا شلدان كتيفي قطب كينا دود ما انت تا مهيم متاهي ودا هادال ان للاي شاكو واحدة شباب واو قطب كينا دود دا ارقا قا حسيدة ان هشيس للا جارو قول م... نوعيه قول انه لكن نوعية اي تادادك سومالي لكن قول نوعيه ايا اي اي نقون ايسا ما اوود قيبسي مسا بل اراك تيدا دو ادقو عبرايا ملاو داك او قيبتا كومنتيقا نقول داك وحن فا فاهيد دونا حوك تا اهري ماهان سوق اكو جيرا اي واركان هادال هين تدليي اي اكو سابسان ان دولاد دو دا سومالي اي دماع سان تاه ان من كاسي للاف روو دا هادال وليبا دولاد دا قادر غينيش واد ماهان سان تاه بل اي نكو بلوني حلبان عبد الرحمن عبد الشكور ايا وحاو يري ودا حاجود كي توبيا لغالا جيلا يو اهري ماهان اس افقارتك الشباب. إيه وده هذا الكل الشيء إن كوحد الشباب يرجع إيه حسدة لا لا يلا ناي وإن أي سنة قن قد قف كل جيس جو أنصده وإن لجو وجهه تلقرا أقول له نيه شعبك شعب كا وكل كا فرن مركز يلا سعسي اللي بن عبد الرحمن عبد الشكور أيه سدة وكله fariintan uu ku daabacay boggiisa fecebooga ku sheegay arrimahan inay mudnaan gaara uleeyihiin soomaaliya laakiin ay u baahan yihiin in go'aan qaran lagu wajaho oo aan lagu gaarin go'aan shakhsiya taasoo ula jeedo xasan sheekoo kale inuusan faraqa ku shuban ee waa in loo helaa qarannimo iyo waddan soomaaliyeed oo dhan oo ka hortagaya xadgudubka lana macaamilaya kuwa ka soo hor jeeda xadgudubka itanmarka maxay taamaalmihila soo dhaafay wararkeenna ayaan ku baahinnay xogtan in dowladda qadar bisha julaay ee soo socota uu ka furmaya shir shirkaas oo tuhun badan dheliyey in kastoo war hadda dawladda ka soo baxay oo ku saabsan qodobkaasi uusan jirin haba yaraatee haddana khuburo caalamiya oo arrimaha sirdoonka ku takhasusay si weyna isha ugu haya arrintan ayaa ka dhawaajiyey oynu ka soo xigannay oo uu ku jiray cabdisalaam guuleed taliya xigeenkii hore ee hay-adda nabadsugadda يا إيه شردون كقرن كأي سومالي النس ضل جوق يا سدح بقول إلى أفر بقول إني جاريان أنا قرب الجوق يا مسؤولين دولة ديت أيام بشر جولاي يا مال ما النجاح جان إيه, إيه وحيشوق تجيان مجال هذا كقدر وشركة رمها دي بدأ أيام كغيب جل يا إيه لو كم ده حكومة ده شركة لكن وسيرد رمها دي بدأ أيام سوق بنقابي صي safaaradda soomaaliya qadar ayaana kaalin xoogan ku leh warbixinnada qaar marka oo sida hoose noo soo gaaray waxay muujinayaan in ay jiraan isku dayo dowladda qadar ay wada muddooyinkii dambe oo laba dhinaca mid arimaha somaliland iyo soomaaliya iyo arrimaha shabaab iyo soomaaliya waa laba ajende oo ah labada ajende ugu waaweyn maanta soomaliya waxaa ka jira مرك الله قيمي أرنت سومالي ني صدّن إيه دور سنة أي تاج أنت أرنت الشباب أي دولة دلحنا ليه يتمس سنة أي والله بدك لنا مرك أو ما أنت مهم أي تاني هي شيء سلقة جار أبغى أنا لقى جار سبب إيه تاني تاعي سومالي الله بدك مالي كدقي لا هذا قبيلة أي كتها ويان سومالي الآن تيد دولة سومالية طلاب مدة قاقي كرت أو قبي. ammaanka soomaaliyana ma degi karo oo nabadda soomaaliya ma xasili karto inta argagixisadu joogaan labada iishu ee maanta ug weyn soomaalida ay la daalaadhecayso waa labadaasi iisu qadar marka kaalin nuuce ayay ka geysan kartaa arintan wadamadii ugu quwadda waynaa oo maraykanku ku jira ayaa horey isugu dayey go-aanay ka gaari waayen ajendaha marka muxyah dowladda soomaaliya ayaa laga rabaa inay faafaahiso oay caddayso shirkan توهم كده ليه هي صدق كده كيسة هي واحد اللي في لكرة هذا عبد الرحمن عبد الشكور أياسي تأكيد يا شيء إن ور كان وشروا صحيح هاي سيد درادن لب هي يا جو إن يهين إن لا وجه شو أشوا شو أشوا هاي إن دولة الصومالي أي صار أجندة أو بلاو في عن لصمة dhammaadkoodu meeluu ku dhammaad doono lama oga arinta somaliland ee dowladda qadar waxay miiska soo saarta lacag boqol milyan oo doollara oo muuse biixi lagu qancinayo xukumaddiisa si ay u kasalgarayaan heshiiska etoobiya si wada hadalkii dowladda dhexe ee somaliland loogu raro qadar qadarna ay dhigto gogosha labada dhinac ay ku wada hadlayaan taasoo ah go'aan kaloo weyn oo muhiimad gaara u lahaa lahaa soomaaliya haddii la dhaqangeliy in kastoo arrinta soomaaliland la leeyaha imaaraadka ayaa farageliyey oo ka soo hor jeestay oo cadaawad ku abuuray una hanjabay muuse biix dhinaca kale dowladda soomaaliya ayaa loo madax banneeya la leeyahay xulashada ciidamada ka howlgalaya soomaaliya ee lagu beddelaya admis dalaalka ka imaanayaan iyo siday u howlgalayaan kaliya qaramada midoobey midowga afrika midowga yurub waxay samayn doonaan taakuleyn iyo taageero kaliya laakiin ciidamadan waddamadaay ka imaanayaan waxaa loo madax banneeyey dowladda soomaaliya waa sida xogtu ay sheegayse meeshaa marka aganda sira ayaa ku hoos jira xassan sheekh iyo xukuumaddiisuna ay ka faa'iidayaan oo ay wadaan waddamada hadda sida gaarka loo xushay siday xogtu nagu soo gaartay waa yuganda waa jabuuti waa burundi waddamadaasaa ka mid a waana wadamada ciidamada ugu badanjoogaan somaalia ka joogaan wadammada marka waxa jira ka ciidamo badan oo kenya iyo etobiya qayb ka yihiin xasan heek marka qorshuhuu hadda damacsan yah siday faahfaahinta nagu soo gaartay wuxuu doonayaa ciidanka kenya iyo ciidanka itoobiya inay ka baxaan soomaaliya dhammaadka sannadkan dalabkaasna dowladda soomaalia ay soo jeediso wadammada aan rabno inay ka howlgalaan ciidankoodu soomaaliya inagaa xulanayn welibawaalaga aqbalaal oo dawladda xulanaysa arrintaan marka arrin siyaasadeed ayaa ku hoos jirta oo ah in loo dan layay hogaamiyaasha gobollada oo ku tiirsan ciidamada ajaaniibta sida axmedmadoobe lafta gareen taasoo ka dhigan suurtagalnimada in arrintaan ay ka shaqeeyaan haddaba warbixintu sidaay nagu soo gaarto weeyaane ee hoggaamiyaha jubbaland axmed madoobe in guud ahaan kismaayo jubbada hoose iyo jubbada dhexe meelahay uga sugeyn ciidanka e, kenya iyo gadaba in laga sar hadda ceel waaqa ugu horreyso ka baxeenba oo ciidanka dawladdu la wareegeen arrintan marka dawladday guul u tahay sababtu ay tahay ciidamada la xushay waxay noqon doonaan ciidamo dawladda soomaaliya ay e, ka amar qaato midowga afrika ee awooddooda hoos loo dhigo iyo e, saamaynta ay ku leeyihiin laakiin wasaaradda gaashaandhiga yotaliska xoogga inay la shaqeeyaan ayuu qorshuhuya maadaamayin ciidamo kooban oo si ka firfircoon sidii hore loogu soo xulay soomaaliya dhinaca kale dowladda soomaaliya ayaa waxaa weerar ku qaada mar kale xadgudubna ku tilmaamtay go'aanno waaweyn oo ay ku eedeysay etoobiya safiirka soomaaliya qaramada midoobay denjira abuukar cosmaan baalle ayaa ku eedeeyey etoobiya inay si sharci darraa ku soo galeen xuduudda soomaaliya ay la wadaagaan taasoo keentay inay s iska hor yimaadaan ciidamadii ammaanka deegaanka iyo ciidankii etoobiya ugu yaraan shan kun oo askar etoobiyaana ayaa ku sugnaa soomaaliya kuwaas oo qaybka howlgalka nabad ilaalinta midowda afrika e admis ee dagaalka kula jira kooxaha al-shabaab oo ka taliya qaybo ka mid a koonfurta soomaaliya ilaa toddoba kun oo askar kale oo etoobiyaana ayaa iyaguna ku sugan dhowr gobol iyagoo ku jooga heshiis ka baxsan admis cutubyo ka tirsan askarta etoobiya ayaa maalintii sibtiga u soo tallaabay gobolka hiiraan ayagoo sheegay ina ay darsayaan halis ka imaan karta kooxda ka shabaab waxayna dib ugu laabteen axaddii sida la sheegay qaar ka mid a aba waxaa markaasi sida la sheegay ay dib ugu laabteen dalkooda ciidamada etoobiya iyo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda itoobiya ayaana weli ka jawaabin marka laga reebo saraakiil kooban oo ka hadlay arrintan denjira abuukar cusmaan daahir baalle ayaa sheegay in dhacdooyinkan itoobiya ay ku qasabtay dalkiisa inuu dib u dhigo bixitaanka xigay ee ciidamada admis ee bisha luuliya oo hadda loo riixayo inay gaaraan ilaa sibteembar admis ayaa waxaa la qorshay inay dalka ka bada baxaan kow iyo soddonka bisha deseembar markaas oo la filayay in lagu beddelo ciidamo kale oo tiro yar xidriirka soomaaliya iyo itoobiya ayaa xumaaday bishii janaayo ee sannadkan ka dib markii addis ababa ay heshiis badeed la gashay maamulka gooni usutaagga ee somaalilan ee gobollada waqooyide soomaaliya heshiiskan ayay somaalilan uga ogolaatay dhulbadeed ay ka samaysato deked iyo saldhig ciidan badeed iyadoo dhaafsiisanaysa aqoonsi siday sheegtay inay ka helaysa addis ababa kaas oo weli aan lagu dhawaaqin madaxweynaha somaalilan muuse biixi cabdi oo dhowaan waraysisiiyo wargeeska da ekonomi ayaa waxau sheegay in dhul baaxadkaas waa dhul xeebeedkaas oo dhan labaatan kilomitir oo ku teedsanaad doona lughaye ilaa bulhaar halkaas oo etoobiya ay ka dhisi doonto saldhig ciidamada badda dalal badan oo caalamka ayaa taageere buuxa u muujiya soomaaliya oo lixdii juun xubin aan joogta ahayn ee ka noqotay golaha ammaankaee qaramada midoobey soomaaliya ayaa sidoo kale heshiis difaac la gashay turkiga kaasoo dhigaya inaan kale ay ilaaliso cid kasta oo ku soo xadgudubta soomaaliya xeebaheeda hadda marka denjira abuukar baalla ayaa sheegay xadgudubyadan soo noqnoqday inay yihiin kuwo halis kuwa xuduudaha labada waddan ee etoobiya iyo e soomaaliya wuxuu sidoo kale sheegay inaysan marnaba u dul qaadan karin dowladda soomaaliya xadgudub intaasi le eg oo loo baahan yahay in laga jawaabo welina aysan ka jawaabin dowladdii e etoobiya danjiir abuukar baale ayaa sheegay in aysan suurtagal noqon karin in arrintaasi ay noqoto mid indhahay ka waa mid dhaga ay ka fureystaan balse maanta loo baahan yahay tallaabo ka duwan middaan in la qaado taasuu ku sheega baalle inay muhiimad gaara u leedahay dowladda soomaaliya in arrintaas ay ka hor tagto balse ficil aysan samayn go'aankeediina uu noqday mid deggen oo si nabadgeliyaa ciidankii ay ugu laabteen dalkooda intaas waa farriintii danjira abuukar baalle arrin mucjisaa la dhihi karo ayaa ka dhacday muqdisho nin ayaa hal goob ku gowracay xaaskiisii aaniraadu hooyadii oo onton iyo sideed jira iyo abtigii oo sideean iyo saddex jira waana dhacdo naxtin leh oo laga soo wariyey degmada dayniile gobolka banaadin kadib markii nin uu dilay abtigii iyo hooyadii taasoo noqota arin argagax leh falkan xanuunka badan ayaa ka dhacay xaafadda warlaliska ee degmada dayniile waxaana geestay nin dhimirka ka xanuunsanaya goobjoogayaal ayaa u warramay warbaahinta oo sheegay in ninkaas dilka uu markaasi u adeegsado toorey isla markaana uu hooyadii gawracay abtigiinna gawracay abtigiis oo isku dayey inuu markaasi duqda ka badbaadiyo ayuu isna dilay ka dibna waxaa la sheegay inuu ag seexday meydka hooyadii dadka deegaanka ayaa ku soo baxay guriga oo falkaani ka dhacay ka dibna waxaa la qabtay ninka iyadoo markaasi loo gacan geliyey laamaha ammaanka siday noo sheegeen dadka rayadka ah ee la hadla warbaahinta ninkan ayaaayaa la'aa dhimirka iyo dhegahaba waxaana adkaatay in la ogaado sababta ku kaleftay inuu sameeyo falkaan ciidamada ammaanka ayaa sidaa la sheegay ninkii u kaxeeyey xarunta dembi baahista ee boliiska si aydiida sidoo kale meydadka labadii marxuum ee la dilay ayaa la geye cidd waana la aasay saacadii lasoo dhaafay markii baaritaan lagu sameeye kadib arintaasi waxay noqotay arrin kalo argagax leh iyo dhacdo muruga leh oo la soo tabiyey taasoo ka dhigan in si weyn arintaasi looga argagaxay wku soo kordha daawadayaal waan idiinsoo gudbi doonaa waadna ku mahasantiin daawashada iyo lajaanqaadka wararkeenna ku xirna suldaanka tv qaybtaan qaybaha ku xigana waxaan ku faahfaahi doonnaa o ku falaqay doonnaa warar warbixinno iyo sidoo kale xoga dahsoon ooynu helnay kuwaas oo muhiimay tah inaan ku baahinno bogogeenna waad ku mahasantii lajaanqaadkii daawashada nabadgeli